Good morning to the best Farah San Halimos on Snapchat. I know you all guys have been seeing America, Canada, and Europe, but nobody has taken over the Snapchat from China because it's blocked in China. Who use Snapchat in China, they use another application to log into Snapchat, and that's why I'm able to use Snapchat myself. To introduce myself. My name is Said Abdurrahman. I'm from Borum, Somaliland, but I'm also Djiboutian by nationality. So shout out Somali Melkistua Joktan. What am I doing in China? I'm actually an international student majoring in petroleum engineering, and this is my final year. I'm graduating this summer, inshallah. And today is to visit an embassy. You guys will find out later, and I'm gonna try to take as much snaps as I can from the city to show you guys. Try my best to show you guys around Beijing, and when I take over, which I hope will be very soon, inshallah, then you can ask me your questions and whatever you would like to know about China. Finally out, and I'm going to take the taxi now. 对你想去江过门玩，然后我告诉你怎么走。District I'm currently at is the most famous district in Beijing. It's called Chaoyang, and it's where most companies' headquarters and embassies are located. This is my friend who helped me out last time. تكلم معاهم بالعربي. أهلا وسهلا. سلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. You can see which embassy I'm visiting, the embassy of Kuwait. I'm helping out a friend who's not in China to get some documents. Alhamdulillah, I already got the documents and it was very fast today. Last time they gave me a hard time, man. It's my second time at this embassy. Asking a question and you guys listen, huh? 师傅，你觉得索马里怎么样？不怎么样。不怎么样？那你关于索马里知道什么？我都知道索马里海盗。I told you guys, if you translate what this taximan just said. He said Somali Khaidao, and it means pirate. That's the first word that comes out of their mouth if a Chinese person hears Somali. They think we are all pirates, that we are all rich and have that money, you know, that we took from their ships. So sometimes I feel sorry for them because that's the only thing they know about Somalia. They don't know that Somalis eat moose with berries. They don't know all the cool things we do. So this is the Adidas store and this is the Uniqlo, the infamous store. It has a bad reputation. I don't want to say what happened here. 干嘛？你再说一遍，给大家说 Good afternoon。 Good afternoon。 再来一遍。 Good afternoon。You。 继续。我英文一般不会说几句。It's like a shopping mall and it has all kinds of brands, Western, Chinese, whatever, Asian. And that's Apple right there. Shala, Yanson, 还有这个
sida arkaysiin maanta meelo badan ma siyaaran marka waxaan soo diri doonaa snaps maalin hore aan qaaday oo Beijing de meelo booqday marka let's take a selfie with Mao Zedong. He's the founder of China. German Mao. asxaab badan kuma lihi Soomaalidu way ku yar tahay waa caasimadii dadka inta badan waxay ka dhigtaan magaalooyinka kale sidoo markaa waxay ku badan yihiin magaalooyinka medicine-ka laga dhigto ay ka mid yihiin Changchun iyo Jilin iyo Dalian meelaha laga dhigto medicine-ka badan oo Soomaaliya markaa waxay ka dhigtaan engineering bay dhigtaan dad badan oo ganacsi ka shaqeeya magaalooyinka ganacsiga sida Guangzhou iyo jooga baa jira general markaa Soomaalidu way ku badan yihiin China sida magaalooyinka ganacsiga iyo magaalooyinka wax laga dhigto marka meesha TikTok ku arkaysaa Soomaali kama maqna kuma ka dhigtaa magaalada Tsinda la yiraahdo magaaladeedu waxa joogay ilaa 150 Soomaali wax ku dhow arday dhamaantood waxaan jeclaan lahaa inaan talo soo jeediyo walaalayga 252 xagan kala socda kuwa dibadda joogay iyo kuwa dalka joogaba koobaad waxaan soo jeedinayaa dadka jecel inay wax bartaan dooro inaad barato waxaad jeceshahay ee naftaada la rabto maaha waxay dadku kula rabaan too ah haddii aad rabto inaad magac u yeesho naftaada oo wax noqoto waa inaad jeclaato waxaad qabanayso haddii aanad jeclayn oo wax lagu qasbay uu yahay weligaa meherka raadi waxaad jeceshahay wuxuu yahay naftaada waqti sii naftaada baro naftaada kalsooni ku qab is aamin inaad wax noqon karto waxna qaban karto inta labaad waxa weeyaan don't judge people dadka haddii aad ku dhibayn bulshada aanay dhibayn malo xun ha ka samaysan Soomaalidu waxay tiri barasho ku dhameystire waxay tiraahdaa Soomaalidu barasho horteed ha idnacin 10 seconds videos kan baba annoying aba waa inaan vlogging bilaabo alaad qabtiin ee ku saabsan China iyo waxbarashadeeda iyo businesskeyga iyo wax walba oo jeceshiina ogaatiin insha Allah marka dambe take over ka ayaan ka shaqeyn intiina waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan waa inoo next time insha Allah khayr baan idin rajaynayaa meel walba joogtaan